السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخياتي شرفت بقدم تحرن شنال كان أحمي أمشي أوفيشيال وإذن سلام عليكم الله وبركاته جوكين أنت مسلم رمضان مبارك أنو أدعين ولا لا حنو سنينو إلى عفمات سيوك وعفمات خونينو إلى وزايديو وحرجينا فيديو كان إنو سن إيرانين آذان أغو ماكسنتين داوشاد عدارون يسن فيديو كان وان إذن كجمع دعيلنا يا مروة البابو رنانتي وحن آد أغو فرحسنا هاي وقت مناسب أي حلي سحان إنا وضا كلنا إيو فيديو كالو قرح بدن taasna ilaaha ma diskale anagu caafimaad qabna hadana niskake hor keenay en runanti guys samada ognahay videoyada aan inta badan soo gelino waxaan ku soo qaadanaa qaar kood su'aalooyin markii asay youtube ay naqato su'aalooyin waxa jira ay dadkana soo weydiyaan su'aalahaana mixna hadii ay dad badan isku raacaan al ay soo weydiyaan waa sababta video ugu soo sameeyno waana sababta hadaan idin kaga hor soo muuqday aan rabo inaan videoyahan su'aashaas ugu jawaabo هاي خوفنا وحصل فضلا عن كعد سنين إن السنة channel كان سبسكرايب جريسو شير جريسو لايك جريسو سي ولا لا خور حنا سيدا دو كله أخل بونا سن وجار فيديو يدا صادقنا هدي أدوارنا للجوك كانوا حنقولنا هذا أو ما سنتها مرة وبوك جعلنا أن للجوك and رونانتي وحاجر سؤال دت بدن السويديين سؤال شخص نوح كلام عن and جملة هند كاسو حصوا ده دهن سيدا and معنا ugu fail garayn kara shay aan rabo inaan aniga qabto ama maxaas igu hor istaagi karo in shay aan rabo inaan sameeyo in runaanti markii shay ay naqato way badan karaan waxyaal badan ama soo gali kara dabcan waxa laga yaabaa inaad rabtid inaad guursatid waa sababta hadda sida aad thumbnail-ka ugu soo aragtay videogan aan sharaxaad ugu bixinayo in waxa laga yaabaa inaad guur rabtid oo kale inaad guursato kale rabtid in ku suurti gali weysay guurkii ama in aad rabtid in aad dhaqtar naqato ay ku suurti gali weysay ama in aad rabtid in adiga ciyaartooy aad naqato ay ku suurti gali weysay ama in aad youtuber naqato ay ku suurti gali weysay marka su'aasha waxay ahayd sida tan micnaha maxaa iga hor istaagi karo ama iga niyad dili karo waxyaalaha aniga aan rabo inaan sameeyo karaale naqada haddii uu idin soo gaarayo dhawaaq gaariga waxyaalaha ka hor istaagi karo waa un low shay micnaha haddii la dhaho qofka mowqifkiisa ama rajadiisa maxaa ka hor istaagi karo laba shay ee naqan kartaa runtii sida hadda aniga aan u maleynayo haddii aan caqligayga la kaashto sheegi koowaad adigu kaa imaan karaa sheegi labaadna dadka adiga kugu haraareysan ama qof walbo adiga ku taqaano uu ka imaan karaa runtii tan adiga kaa imaado xal looma heli karo maxaa yeelay personally adigay kaa imaaday laakiin tan dadka kale ka imaaday xal waa loo heli karaa markii aan dhahayo taas waxaan ula jeedaa dabcan haddii aan rabo in aan youtuber naqdo for example youtuber aan rabo inaan naqdo wixii aan sameynayay ama howlihii aan waday oo markaas aan rabay inaan nafteeda ku improve gareeyo ama aan ku caddeeyo shaqada aniga aan go'aansaday camera soo gatay ama telefoonan soo gatay wax baan samaystay okay haddii aan ahay qof caajislo ama aanan hore u socon karin dabcan taas wax kama qaban kari because waa personally ani nafsad ahaanteeda ana aan qof caajislo ah hore uma socon kari taas wax laga qaban kara male because qofka hadduu marba camera soo gato uu soo gato mic soo gato wax walbaba una niyeysto inuu youtuber naqdo dabcan waxaa fiican inuu hamigiisa ka dhabaajiyo taas waa taas oo aday kugu xiran tahay waxaan jeclaan doonaa inaad fahanteen midda kale labaad tan dadka ku soo hartay tan dadka run ahaantii waa sax markii adiga aad rabtid inaad wax samaysid ama aad rabtid in aad hool qabatid waxaa jira dad kaa horeeyey oo hooshaas ku dhex jiray oo aan wax ka keenin marka waa laga yaabaa sida ayagu niijabeen inay adiga ku niijabeyaan ay ku dhahaan waxaan ma samayn kartid oo hore u soco kama sugaysidba because ayaga fail gareeyeen so adiga waxay ku dhahayaan waad fail gareynaysa oo ma samayn kartid laakiin adiga lagaa rabaa inaad hore u socotid taasna wax waa ka qaban kartaa aad hore u guush garayn kartid waxaad samaynaysid aad dadaalkaaga dadaal ku dalin kartid mar qaar waxaa arkaysaa waxyaalo qaar oo laga niijabiyo haddana aad rajadooda gaartid runtii waxaa u baahan tahay wax walbaba inaad ilaahay la kaashatid mar walbaba micnaha aad dadaal samaynaysid inaad micnaha ilaahay la kaashatid ood ilaahay barisid wax walba khayr ku jiro inuu ku waafajiyo so dadkana sidoodaba waxa waaye waxaad arkaysaa horta fikradaha biniaadamka waa iska dhig badan yihiin biniaadamka oo dhan ma dhahayo dadko dhan ma wada xumo laakiin dad waxaa jira qalbu saliim ah wanaag jecel oo ku faraxsan guulaha dadka kale markay dadka kale guul gaalaan ayaga farxad ay dareemayaan sababtoo ah waxay og yihiin inay ayagana guusha ay gaari karaan waxayna dareemayaan dadkaas in la guuleysan karo in la guul dareysan karo waa dadka akhliga u saaxiibka ah laakiin dadka micnaha oo nafsadooda aanan ku kalsooneyn ama kalsoonida
badan aysan ku jirin guulaha dadka kale kuma farxaan sababtoo ah mar walba waxay ka fikiraan aniga maxaan u sameeyay waay oo aniga maxaan u yeelay waay ama aan hormarkaas u gaari waay dad waxa jira fikirkan adiga ku fikiraysid ama rajadan adiga aad macna maanta rabtid inaad karo ka dhabaajisid hortaas soo qabtay laakiin ka daalay aan wax ka keenay waay oo aan wax ka sameeynin oo aan wax ka keenin soo dadkaas ma ogolaan karaan qof gadaashooda ka soo baxay in uu waxay ayaga fail gareeyay sameey waayeen inuu sameeyo balse ma u baahnid inaad isku murjisid waxa kaliya u baahan tahay inaad dadaalkaaga focus gareysid maxaa yeelay dadka waxay adiga ka aaminsan yihiin ama adiga ay ku maleynayaan ama micnaha ay ku dhahayaan ma samayn kartid shaqadii ku taalamaan adiga waxaa ku yaala keliga wixii adiga aad markaas ku riyootay ama aad rabtid inaad focus gareysid si aad guushaada u gaartid dadkana u daa fikradahooda maxaa yeelay bini'aadinka o dhan adiga mas-uul kama tihid ma wada qanicin kartid maxaa yeelay qofkaan haddaa qaniciso waxaa jira qof aanan qanicinin soo marka waxaa ku wanaagsan adigoon dad xumeynin adigoon islaweyna kugu jirin adigoon isdhibin hooshaadi carry on gray mararka qaar waxaa arkaysaa qof oo ku xanaaqsanbo oo adiga naftarkaaga aadan garanayn waxaa ka haleysay oo daraale iska kaaga xanaaqsan marka qofkaasoo kalaa rabtaa inaad qanicisid qofkaasoo kalaa rabtaa inaad wax ka dhaadhicisid ma ka dhaadhicin kartid because wuu u dhashay saas marka waxaa ku wanaagsan tahay qof walbaba fikirkiisa iyo ra'yigiisa inaad u daayisid maxaa yeelay xoriya u yahay adiga noloshaada cid wax ka bedeli karta male qof aadan ahayn cid kaa dhigi karta male qof walbo hadlana micnaa markaas wuxuu sheego asaga unbuu ku ekaanayaa taasna maahan inay islaweyna ay kugu jirto ama micnaha in micnaha ay kugu isdhayisid dadka iskala weyney ama aadan rabin inaad dadka la hadashid ama aad wax la wadaagtid balse qof walbo wanaag adiga aad ku fikiraysid ama rajo adiga aad leedahay kaaniyo jebiyo waxaa ku qasban tahay inaad ka fogaatid si aad riyadaada iyo rajadaada aad u gaartid marka taasna ma ahan islaweyno haddii aad dhahdo micnaha qof iniyo jabinaya lasii joogayaa ma gaaraysid guushaada waxaan rajaynaa inaad jawaabtaan aad si fiican ila fahanteen marka idinkoona dad islaweyno u dhimin ama wax aanan u dhimin ama dad micnaha aanan ku xadgudbin waxaa wanaagsan mar walbaba inaad wax dhanka fiican oo ka wanaagsan ka eegtaan oo ka fiirisaan marka insha allah koley waalidkana ka duceysta sababtoo ah laba shay buu haddaadan haysanin horta adduunku waa isku daalinaysaa waxna ma ku hagaagayaan midda koowaad waa xiriirka rabbi haddii aadan rabbiga xiriir la lahayn wax ku hagaagaya malahan because qofaa laga yaabaa inuu isweydiiyo qofkan mar walbaba micnaha wuu wanaagsan yahay ama adiga micnaha wuu nuuraya ama saanuu yahay suu ku helay ama suu ku yeelay ilan way jirtaa dad saas ku fikiraayo balse intaadan taas ku fikirin ka fikir qofkan muxuu ku dheer yahay ma waalidkuu ka xiriiris badan yahay muxuu ku dheer yahay ma salaadii rabbi uu kaaga dhow yahay inaad fikirtid marka qofku waxaa wanaagsan mar walba dhanka wanaagsan inuu wax ka fiiriyo marka waalidkaaga ka duceyso rabbigaagana xiriirkiisa adkeey adduunka oo dhan gacantaadu ku jiraa markaas laakiin haddii rabbigaaga aad ka furatid waalidkaaga aadan meel ku sheegin den adduun ma haysid maaho marka insha allah guys aadaa umaadsantiin daawashada videogan aad daawateen mar walbana waxaa idin dhahayaa walaalaha xanuunsan u duceeyo inuu ilaahay caafimaad siiyo kuwa caafimaad qabana inuu ilaahay u saaciidiyo dadaa jiro aanan janis helin guys aan ramadaanka inay soomaan fursad u helin annaga maanta ilaahay caafimaadu na siiyo fursad aan ku soona helna marka waina micnaha walaalaheenan u duceynaa annagana duceysanaa inuu ilaahay caafimaad iyo cimri dheer na siiyo ramadaanka ramadaankiisana ilaahay cimri dheer iyo caafimaad noogu gaarsiiyo waxaan idin rajeynayaa cimri dheer iyo caafimaad intaan videogan video lamid eh ku kulmeyno hani ilowin videogan inaad sheer gareyso si walaalaha qaaliga sidaadoo kalena fiirsanahay uu u gaaro intaan videogan video lamid eh ku kulmeynana waxaan idinkaga tagayaa sidaasi nabadgeliyo.